abi wanaagsan daawadayaal waniga maxamed cabdi xalaal idin la socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabay gudiga doorashooyinka jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland ayaa maanta dib u dhigtay doorashada baarlamaanka iyo tan golayaasha deegaanka baarlamaanka Soomaaliland waxaa la doortay sanadkii 2005 waana markii shanaad oo xilkordhin loo sameeyo sanadkii 2010 ayay dhamaan lahayd balse waxa xilligaasi loo kordhiyay ilaa 2015 taasi oo aqalka wakiilada uu sanadkii 2013 ku darsaday laba sano kaas uu ka dhigay ilaa 2017 hadaba horaantii sanadkaas ayaa lagu daray muddo 6 bilood oo kala ah waxana markii dambe la qabtay doorashadii madaxweynaha November 2017 iminka doorashadu waxay ahayd in ay dhacdo ama la qabto 29ka bisha Maarso ee sanadka 2019 balse gudoomiyaha gudiga doorashooyinka waxa uu sheegay in dib loo dhigay ilaa xilli aanan la shaacin sababaha ay ku sheegeen inay ka mid yihiin in aanan wali la helin saami qaybsiga ama laga heshin saami qaybsiga deegaanada iyo in aanan miisaaniyadba loo hayn hadalkiisina waxa kamid aha koob in saami qaybsiga kuraasta kulaa wakiilada lagu fariisanayay oo mar horeba soo mutadaafay in la maxaydii lagu heshiiyo ama xal loo helo waxa ka mid ahayd in miisaaniyadii lagu waday doorashada ee qoloyinka inaga caawiya janabiga inaga caawiya international community-ga inaga caawiya doorashooyinku ay iyo dowladda xukuumaddu ay dhaqaalihii lagu galiyay doorashada bixiyaan saddex waxay naga hor yimid in maxaydii aanay dhicin in diiwaangelintii la karo caqabadaha dirto marka gudoomiye ee maxay idin sheegeen deeqbixiyaashu in ay lacagta u bixin laayeen ilaa imika doorashada lagu gali lahaa had iyo goor waxay arkeen in doorashooyinkeenu dib u dhacayaan oo waqtigii loogu talagalay aan lagu ilaalinayn marka hadee waxay sameeyaan assessment bay dib u sameystaan waxay dhahaan maxay ugu dhacday haddayd arkaa marka inay dib u dhacayso dee lacagtii joojiyeen lacagta meel ilaa lagu shurmaayo haddiiba komishinkii doorashooyinku aanu caddayn karin goorta doorashada la qaban doono yaa hawsha jawaabteeda laga sugayaa waxaanu cayidnay doorashadu maalintii loogu talagalay ma dhacaysaa mise ma dhacayso intaba ku leenayna waa intaa waxaynu ku ogaan doonaa waan kala simanahay waxaynu ku ogaan doonaa maxaydi golayaasha in ilaa imika la saxo waayo xeerkii doorashooyinka waxaa qayb ka ah laba xubnood oo ay dalbadeen asxaabta mucaaradku in komishinka loogu daro inuu madaxweynuhu ka reebay idinku seedo aragtaan taa maba ogin ba horta oo dee xeerka anaga uu naga gudbay marka ma ogaan karno in laga rabiyey kale ma ogaan karno tiida kale tiida madaxweynuhu laftiisu xaq buu u leeyahay maxaa loo marinayaa xaq buu u leeyahay inuu isaga laftigiisu uu eego hadaba waxaa qadka magaalada Bristol toos ugu jira Axmed Cabdirashiid oo aqoonyahan ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliland Axmed ku soo dhawow BBC Somali TV waad dhageysanaysay komishinka sababaha ay ku sababeeyeen in doorashada markan dib loo dhigo hadaba haddii aad eegto maxaanu ka dhex akhrisan karnaa sadarada dhexdooda waad mahadsantihiin waxaan ka dhex akhrisan karaynaa qodobka koowaad horta waxa way arrimo dhaqaale inay jiraan dhaqaale ku filan oo maaragtay ay ugu talagashay dowladda Soomaaliland iyo komishinka doorashooyinka kale gacanta uguma jirto waa kuwan dee mar walba qaadan bixiyaasha u doonta lacag qodobka labaad ee isaguna aada u muhiim ah waxa weeye waxaa jira xagga awoodda sharci ee ay leeyihiin komishinka doorashooyinku inayna runtii ku filnayn baad moodaa shaqadooda oo waxaad moodaysaa in halkaa ay u baahan yihiin in loo kordhiyo awooddooda sharci ahaaneed si ay awood buuxda ugalaan ay shaqadooda ugu qabsan karayaan qodobka saddexaadna waxaa la odhan karaa waxa weeye danayaasha doorashada oo ay ugu horeeyaan saddexda xisbi qaran oo aan had iyo jeer aad moodaysa inay ku kala aragti duwan yihiin sida wax loo qabanayo ama maaragtay xagga arrimaha farsamada ha noqoto iyo waxyaaba badan runtii iyagu ahayna dee maaragtay heshiisku ahayn baa jira waa gartay Axmed waanu la soconnaa oo dhowr jeer ayay dhacday muddo kordhintan iyo dib u dhaca doorashooyinka dhaawaca intee la eg ayay arrintan ku yeelan kartaa geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliland runtii uma fiicna geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliland in doorashooyinku waqtigooda ay marba dib uga dhacaan sidaad sheegtayna horaad u sheegtayna doorashada baarlamaanku iyadu waxa weeye muddo dhaafkeed runtii aad iyo aad u badan yahay
labadii kun iyo shantii baa la doortay, tobankii bay kaga ekeed, dhammaanta waxay fadhiyaan wayn karan karayna waa 8 sannadood. Marka waxa weeye sumcaddii kolley ee dimuqraadiyadda haddaynu nidhaahno Soomaaliland aada iyo aada bay runtii aana ugu fiicnayn, sumcad ahaan uguma fiicno runtii. waa garta axmedow, sidaad la socoto madaxweynuhu xilligu ololihiisa doorashooyin ku jira wuxuu ballanqaaday inaanay mar dambe u dhici doonin, soo lama oran karo taasi waa ballanqaad dhicisoobay? Runtii madaxweynuhu wuu ballan qaaday, oo waxa weeye arrin dee maaragtay ay hore loo sheegay waa sida aan sheegtay, laakiin dhibka meesha ku jira waxa weeye sida aan hore u sheegay, awoodda sharciyaale ee qofka ugu kaban dambaysta ka go'i karayso madaxweynuhu keligii go'aan ma goosan karayaa, ma ku dhiiran karayaa, mise waxa mar walba ku khasban yahay inuu danayaasha kale ay muwaafaqo ka dhexayso heshiisigoo ah doorashada la wada galo. Caqabada taagan waa taa weeye ee kalifaysa, ama markii hore aan u sheegay aanu yidhi waxa loo baahan yahay malaa awoodda qolada guddida doorashooyinkaba, malaa sharci ahaan in awood buuxda la siiyo si haddii ay danayaasha. Dastuurka ma jira miya wax kala caddaynaya awoodahaas aad hadda iminka ii sheegayso? Dastuurku kolley waxaa jira xeer la yidhaahdo xeer lambar 20 bay ku shaqeeyaan guddida doorashooyinku. Xeerkan runtii in badan qolyaha baarlamanka iyo waxaa maqlayo xisbiyada oo runtii midba uu dhinac u jiidayo ama aanu maaragtay qaar badan ayna ku qanacsanayn, marka kolley wuxuu baahan yahay dib u eegis. Waxa kale oo ayadana caqabad muuqata ah doorashooyinka intaanay dhicin, sida saamiyada oo kale laysku haysto deegaanada, soo ma jiraan in marka hore la dhiso maaha kaabayaashii ku qabsoomi lahayd doorasho xadigan leh oo saan weyn? Haa, waa arrintaas waa caqabad aada u weyn oo commissionka waxa weeye runtii isagu wuxuu ka saaray awoodda, oo wuxuu yidhi anigu kuma lihi xisbi commission ahaan, anigu awood uma lihi bay yidhaahdeen. Marka waa dabcan taa waxay inay ka soo dhamaatay xagga baarlamanka, oo caqabadaas way taagan tahay. Waana sida aad sheegtay, waxaa idin hore looga soo shaqeeyo intayna hawsha commissionka waqtigii bayna soo gaadhin. aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Axmed Cabdirashiid, oo ahaa aqoonyahan ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliland oo magaalada Bristol si toosa ugu jiray.